بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا قولها فلنقين تسياسة يا رماها برشادة ايكوب يساقاشا قولها فلنقين تسياسة يا رماها برشادة ايكوب يساقاشا وقول لغو فلنقين سياسة عالمك يا دمان با رماها برشادة سيدا عافماتك وحبرشادة يوحي لها المالا barnaamijkeegan maanta waxa aynu ku falanqayn doonaa heshiis taariikhi ah kaasoo dhexmaray boqortooyadii Ingiriiska iyo saldanadii reer Adale ka arimineysay dhul ballaaran oo ku yaalay geeska Afrika iyadoo xarunteedu ahayd magaalada Seyla heshiiska ayaa waxaa loo yaqaanay Gadabursi Treaty ama mucaadadii Gadabursiga ee sanadkii 1884 imaatinkii imbaraadoriyadii Ingiriiska xeebaha galbeed ee Soomaaliya sanadkii 1884 ayaa ahayd mid suurtagelisay inuu heshiis dhexmaro saldanadii reer Adale ee ka arimineysay dhul ballaaran oo ku teesan deegaanka iyo boqortooyadii Ingiriiska oo waqtiga doonaysay inay cagaha mar uu soo dhigto xeebaha galbeed ee Soomaaliya heshiiska ayaa ahaa mid taariikhi ah kaasoo qiimo weyn ugu fadhiyay ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo taariikhda si kastaba ha ahaatee la tashi badan oo ay sameeyeen hoggaankii sare ee reer Adal ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in heshiis lala galo imbaraadoriyadii Ingiriiska iyada oo waqtigaasi lagu sababeynayay inay dagaalo badani ka aloosnaayeen geyga ay Soomaalidu degtay ee ku teesan deegaankaas haddaba heshiiska dhex maray imbaraadoriyadii Ingiriiska iyo saldanadii reer Adal kaas oo loo yaqaanay heshiiskaasi Gadabursi Treaty ayaa waxaa la saxiixay maalin Khamiis ah 11:00 saacadda magaalada Seylac markii ay ahayd oo ku beegnayd 11:00 sanadkii 1884 heshiiska ayaa dhinaca reer Adal waxaa u saxeexay 11 mas'uul oo ka tirsanaa hoggaankii sare ee reer Adal kuwaas oo kala ahaa Jaamac Rooble Maxamed Cali Bolol Amiir Cilmi Warfaa Ugaas Rooble Rooji Khayre Waaberi Iidle Rooble Warfaa Ducaale Dubad عمر عقال قيلة شروع ورفار روبلة يونس بوح هالك دولة دا انجريس كان اي هرمود كا احايان داد كي اصحي هاي هشيس كاسي فريدريك مارسر هانتر ايو بيرسي داونس هبك هشيس كان لصحي هاي او كدوانا هشيس يدي لمد كا احا ايو كوي كوري ايا وحا لغو صحي هاي سانت حولها تاس او درر كيدو دانا افر ايو تدواتن سنتيمتر بل عيدونا او دانا لحنا سنتيمتر مركا لفيديو heshiiskaas oo ka koobnaa 5 qodob ayaa waxa uu ahaa sida tan annagoo ah odayaasha beelaha Gadabursi ee hoos ku saxeexan waxaan jecelnahay in aan dawladda Ingiriiska heshiis la galo si loo ilaaliyo xurriyadayada ilaalinta nidaamka iyaga iyo sababo kale oo muhiim ah qodobka ugu horeeya ee heshiiskana waxa uu oranayaa in la ilaaliyo ama si adag loo ballan qaado ilaalinta dhulka Gadabursi iyada oo la cadeynayo inaan dhulkooga loo bixin doonin rahaamad ama dad kale aan la soo dejin doonin marka laga reebo inta ay degan tahay dawladda Ingiriisku amaba xukunkeeda hoos yimaada qodobka labaad waxa uu oranayaa dhammaan dooyaha sita calanka Ingiriiska waxa ay lahaan doonaan ogolaansho buuxa si ay u isticmaalaan ama u adeegsadaan dekedaha iyo meelaha kale ee ku yaala dhulka qabiilka Gadabursiga oo uu degan yahay ama maamulkooga uu ku joogo
قطب قصد حدنا وحاو أرانا يا دمان دادك أودا شيء أما بحوسي مادا دولة دا إنجريس كا إي دقن دقان كا أي دقينيهين للك قبيل كا قدبورتي وحا أي هلي دونان نبت قليو إيا إلالين حبون وحا حق هلي دونان إن أي كس عدالان دمان با للك بلها قدبورتي أما ممامل كوغو كتشوغو يدو نبت قليو دونا أي دمانت قاديان وضياشا بلو قطب كافراد وحاو أرانا يا دمان إن لم ممنوع عمل توجيه ذات كلو ودا أدوسيغا إلا صود أحمرية للوينة هبالة هكذا بورسي إيضا أو وضياش الدوني كستا أو كميدة الدونية هبقرتوية دا إنجريسكا أما با أي استعمالي سراكيشة إنجريسكا إيا دولكا إيا كوا بدا أي أود بوحدة أوية لان دونان إن أي صود ديبان ذات كلو ودا أدوسيغا هدي لغو أركا الدونية هاس إيضا أو وليب الله استعمالي كرهوب هدي لو باهدو قدب كشناد أيا وحاو أرانا يا إن دولة دا إنجريسكو أي أود أولادهاي إن أي سومغا عوضا وكيل أما وكيل سودغا للك قبيل كغدا بورسي إيادا أو لسينا يا حق دور إيا تحقلين غارا إيادا أو نبدغل يدو دانا لا إلالينا يسي أي كوقا نعسان تهاي دولة دا إنجريسكو حتى بهشيس كاسي أيا وحاسي الرسمي آوان سحي براساب كي قود إيا أوفد إيا دو بغرتو يدي إنجريسكا دالك إنديا وحاونا هشيس كاسي داقان غالي labaatankii bishii February sanadkii 1805 iyo 80tankii heshiiskan oo ahmiyad gaar ah u leh ummada Soomaaliyeed ayaa inta loo geeyay waxaa la isticmaalay laba goor kan hore oo ahaa halgankii lagaga soo horjeeday gumeysiga Ingiriiska gaar ahaan Howd ama dhulka loo yaqaan Recife area markii uu ku wareejinayay dawladda Ethiopia sanadkii 1904 xaaladda kalena waxay ahayd shirweynihii dastuuriga ahaa ee maxkamadda Soomaaliland Somaliland Protectorate Constitutional Conference ee lagu qabtay dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London bishii May ee sanadkii 1906 kaasoo ku saabsanaa xurriyadda maxkamadda Somaliland hadaba Haaji Jaamac Maxamed oo kamid ahaa odayaashii reer Awdal ayaa heshiiskii ku saxeexnaa Santa kaasoo ahaa mid taariikhi ah ku wareejiyay dawladda Soomaaliya 14kii August sanadkii 1907 dina dawladda Soomaaliya waxaa ka gudoomay mucaahadada ama heshiiska mudane Maxamed Aadan Sheekh oo ahaa xoghayaha wasiirka hidaha iyo tacliinta sare waxa goobjoog ka ahaa xaflada lagu la kare wareegayay dokumentiga taariikhiga ah Haaji Xasan oo Cali oo kamid ahaa odayaashii sida weyn halgankii Howd iyo Recife area xaflada oo waxa kale oo goobjoog ka ahaa saxaafada iyadoo mas'uuliyiintii halka isku timid ee ka socday dhinaca dawladda Soomaaliya ay ballan qaadeen in ay heshiiska ama dokumentiga muhiimka ah ay aad u xafidi doonaan ummada Soomaaliyeedna oo wax u tari doona kaasoo maanta kaga hadlaynay heshiiskii caanka ahaa ee gudoomiyihii treaty ee sanadkii 1884 inta aynu ku kulmi doono barnaamijka lamida waxaan idinkaga tageynaa sidaa iyo nabadgelyo.